afar sannadood oo keliya ah ayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka maqnayd intii ay jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliland. maantana waxaa looga cabsi qabaa nabadgelyadooda inay waxyeesho wadamada Djibouti, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliland. sida uu sheegay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuxtaani. khudbadii uu ka jeediyay halkaasi ayaynu warbixinteenan ku falaqaynaynaa waxaana aynu iska taagaynaa dhinacyo badan. waxaana kow ka noqon doonta maxay tahay xasilooni darrada uu sheegayo taliyuhu ee ku soo wajahan wadamada Itoobiya, Djibouti iyo Geeska Afrika. qayb ma ka noqon karaan sidii looga hortagi lahaa oo ma ku baraarugsan yihiin wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Djibouti. warbixinteenan ayaynu daboolka kaga rogaynaa xogo hoose oo barbar socday khudbada uu jeediyay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay heshay warbaahinta xogogaal. Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ciidankii ugu badnaa ku sii daabuleysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana ugu dambeyntii halkaasi shir jaraa'id ku qabtay. taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuxtaani oo sheegay in xasilooni darro badani ay ka jirta magaaladadan. loona baahan yahay inay iska kaashadaan wadamada Geeska Afrika guud ahaanba si aanay ugu fidin qalalaasaha iyo sidoo kale nabadgelyo darrada halkan ka hana qaaday muddooyinkii ugu dambeysay. arrintani ayaa waxay u muuqataa inay la fahmeen wadamada deriska la Soomaaliland ee ay kow ka tahay Djibouti iyo sidoo kale Itoobiya. hore waxaa loogu eedeynayay kilinka shanaad inuu qayb ka yahay qalalaasaha iyo xasilooni darrada magaalada Laascaanood hase yeeshee. sugitaanka xuduudaha iyo sidoo kale ammaanka guud ee wadanka Itoobiya ayaa ila wareediyo xogogaali waxa ay noo xaqiijiyeen inuu la wareegay ciidanka federaalka oo ka amar qaata dawladda dhexe. tani ayaa waxay ku muujinaysaa xasilooni darrada magaalada Laascaanood ka aloosan Geeska Afrikana ku baahi karta inay ku banaarugsan yihiin wadamada deriska ah oo ay kow ka tahay Itoobiya. sidoo kale wadanka Djibouti ayaa isaguna dadaal weyn ku bixiyay sidii la isugu soo jeedi lahaa. Soomaaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedkii halkaasi ku shiraayay waxaana madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Omar Geelne uu qayb libaax waqtigan xaadirka ka qaadanaya. sidii Geeska Afrika looga dhigi lahaa mid nabdoon oo xasilooni iyo kala dambayni ay ka jirto. iyadoo uu juhdi weyn iyo dadaal weyn ku bixiyay deganaansho la'aanta ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Omar Geelne. taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhinacyo badan khudbadiisu lahayd waxaana uu ka hadlay taariikhda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale waxqabadka ay Soomaaliland ka samaysay intii ay gacanta ku haysay. kaasi oo uu sheegay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland intii ay jirtay Laascaanood inaanu ka hana qaadin horumarka waqtigan xaadirka ah ka jira. waxaana ay noqotay buu yidhi caasimad dhinac kasta u fiday oo sidoo kale horumar iyo koboc samaysay. iyadoo ay Soomaaliland horseed u tahay guulaha ay gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee 3free oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed.